kulan wanaagsan akhyaaray soo dhawaada mar kale iyo qubanaha Barrow Show oo 12ka bisha November sanadka 2025 timintan qodobadaan idinkugu haya waxa kamid ah madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa markan doonaya in uu cadaaladda ka badbaadiyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku eedeysan dambiyo kala duwan oo ay xeer ilaalinta nidaamkaasi ay ku haystaan iyo maxkamadaha Israel iyadoo dhinaca kalena uu wajahayo eedayn kale oo caalami ah oo uga imaanaysa maxkamadda dambiyada adduunka. haddaba warqadda la yaab kale ee madaxweyne Trump uu u diray madaxweynaha nidaamka Israel ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan iyo nuxurka ay ku saabsan tahaba. ilaa iyo 11,000 oo kamid ah askarta Israel ayaa lagu soo waramayaa in xanuun maskaxda ah ay ka qaadeen ama dhimirka dagaaladii ay kula jireen Falastiiniyiinta ee ka soconayay magaalada Gaza. warar soo baxaya oo baahiya mid kamid ah wargeysyada ugu afka dheer ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu tilmaamayaa in dagaalka oo riiqdiisu ay dharaatay uu kamid yahay kuwii ugu xumaa ee Israel taariikhda inta ay soo joogtay ay gashay sida wararku ay qeexayaan. wasiirka wasaaradda difaaca ee nidaamkaasi oo lagu magacaabo Katz ayaa ku dhawaaqay in ay xiri doonaan mid kamid ah idaacadaha goonka ah ee ka shaqeeya nidaamka Israel waatan militariga oo si weyn looga qaato wararka Israailiyiinta dhinacooda ka imaanaya. arrintan waxaa sidoo kale soo dhaweynaya ra'iisul wasaare Netanyahu. haddaba maxay tahay saameynta warbaahintaasi ay ku yeelatay gudaha nidaamka Israel? warbixin ayaan idinkaga hayaa khiyaarta inala socotay. dhinaca kale dowladda Mareykanku waxay beenisay war xasaasi ah oo sii daaya telefishinka laga leeyahay dowladda Sacuudiga ee Al Arabiya oo ku saabsanaa mid kamid ah dagaalyahanada aan ilaahde hogaamiye kooxeedyada Israel ay ku sameysay gudaha Falastiin gaar ahaan magaalada Gaza ee Yasir Abu Shabaab lagu magacaabo inay la kulmeen ragga Mareykanka oo qaabilsan wada hadalka bariga dhexe. arrintani waxay tilmaamaysaa in loolan dhinaca warbaahinta iyo dagaal xagga fikirka ah uu wali saameyn ku leeyahay gobolka bariga dhexe iyadoo dowladda Sacuudigana haatan si dadban ay ula dagaalamaysa nidaamka. Turkiga iyo dalka Masar ayaa ku dhaqaaqay in si wada jira ay u bilaabaan carbinta ciidamo kala duwan oo isku dhafa oo ka howlgala badda cas, qaybna ay ka noqonayaan ciidamada wadanka Suudaan iyo sidoo kale ciidamo ka socda wadanka Djibouti oo dhammaantoodba ka aragti ah isutaga Imaaraadka Carabta. loolanka labadan wadan ay sameynayaan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo wadanka Suudaan uu ka taagan yahay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada dowladda uu hogaamiyo General Abdi Fattah Burhan iyo sidoo kale dhinaca dacmo sariic ee gacan saarka la leh Imaaraadka uu hogaamiyo Dagalo. waxaana hadda muuqanaya isbedel weyn inuu ka soo socdo gobolka Geeska Afrika. loolan xoogan uu ka dhax bilowday dowladahan oo hadda si weyn u loolamaya. madaxweyne Recep Tayyip Erdogan dowladiisa ayaa si weyn waxay isku hayeen Imaaraadka marka loo fiiriyo loolanka dagaalada iyo hanaanka siyaasadeed ee wadanka Suudaan. Imaaraadka ayaa wadankaasi waa Suudaan waxa uu ka gurtaa macdan fara badan uu ka mid yahay dahabka sida ay tilmaamayaanba wararka diblomaasiyadda ee la helayo. hasaatee Djibouti inay ku soo biirta arrinta loolanka carbiska ayaa ah fariin si weyn ugu socota dowladda Imaaraadka maadaama Ismaaciil Cumar Geelle dowladda uu hogaaminaya ay maxkamad uga adkaatay hay'adda la yiraahdo DP World ee dhinaca dekedaha u qaabilsan Abu Dhabi. haddana waxaa muuqata in isbedelka loolanka gobolka Geeska Afrika uu sii xoogeysanayo. dhinaca kale wasiirka wasaaradda dagaalka ee nidaamka Israel oo lagu magacaabo Israel Katz ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay xiri doonaan idaacadda ciidamada militariga oo kamid ah tan ugu afka dheer nidaamkaasi oo si weyn loogala socdo dagaalada ka dhacaya gobolka bariga dhexe. Katz waxa uu tilmaamay idaacaddu inay u dhaqantay sida mid rayid ah oo dad gooniya ay gacanta ku hayaan, laakiin ay niyad jabiyeen buu yiri ciidamada iyadoo xogta ugu badan ee Israelna halkan ka tabisa. ra'iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu ayaa talaabadan ku tilmaamay mid loo baahan yahay in si degdeg ah loo dhaqan geliyo, laakiin wax kasta waxa ka horeeya sida ay golaha wasiirada ee nidaamkaasi ay u aqbalaan.
wasiirka wasaaradda difaaca nidaamka Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in la xirayo idaacadda ciidamada Israel ee lagu magacaabo Gilaya Tashal marka la gaaro 1 bisha Maarso sanadka 2026 isagoo ku sababeeya go'aanka in idaacaddu ay hoos u dhigtay dadaalada dagaalka iyo niyadda ciidanka nidaamkaasi. Katz ayaa sheegay in wasaaradda difaacu ay dhisi doonto guddi gaar ah oo samayn doona buu yiri howlaha xiritaanka iyo daryeelka shaqaalaha rayidka ah idaacadda, halka saldhigga muusigada ee la yiraahdo Galgalatz uu sii shaqayn doono sidii hore oo kale. Go'aankan ayaa waxa uu ku sheegay inuu u gudbin doono golaha wasiirada si loo ansixiyo. Wasiirka ayaa sidoo kale ku dooday in ciidamadu aanay habboonayn in uu maamulo idaacad rayid ah, taasina uu ku tilmaamay arrin aan lagu aqoon dalalka kale. Waxna uu intaasi ku daray in idaacadda loogu talagalay inay noqoto codka askarta iyo qoysaskooda, balse ay si kale isku bedeshay iyadoo bilowday in ay idaacaddaasi dhaleecayso hanaanka ciidamada sameeyaana taxliilaad kala duwan oo saameyn ku yeeshay howlgalkii gobolkaasi ka dhacayay. Katz oo hadlaya waxa uu yiri intii lagu guda jiray dagaalka waxaan helnay cabashooyin badan oo ka yimid askarta iyo dad rayid ah oo sheegaya in idaacaddu ay dhaawacayso niyada ciidamada, ayna u muuqatay in ay fariimaheedu ay toos uga imaanayaan ciidanka laftirkiisa sida ay wararku tilmaamayaanba. Go'aankan ayaa dhaliyay dood aad u culus gudaha Israel maadaama idaacaddu la aasaasay sanadkii 1950 laba sano kadib markii nidaamka Israel loo soo waariday bariga dhexe. Hay-adaha warbaahinta caanka ahna ka tirsanaa isla markaana sii deyn jiray barnaamijyo kuwa militariga iyo kuwa askarta si gooniyaba u taabanaya. sanadkii 2023 wasiirka hore ee difaaca Yoav Gallant ayaa joojiyay qorshe hore oo la doonayay in lagu xiro ama lagu gaarsiiyo gacan rayida idaacadda lagu wareejiyo, waxna uu ballan qaaday inuu dib habeyn ku sameyn doono idaacaddaasi. Si kastaba ahaatee bishii Maarso 2025 wasiirka isgaarsiinta Shlomo Karlia iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa taageeray in la xiray idaacaddaasi iyagoo ku eedeeya in ay noqotay mimbar siyaasadeed oo si weyn looga dhaliilo dowladda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. dhinaca kale ururka suxufiyiinta Israel ayaa wacad ku maray inay garsoorka hortiisa ka difaaci doonaan idaacaddaasi inay aad u sii shaqayso. sida ay tabinayaan qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka, askartii ugu badneed ee Israel ayaa qaaday xanuuno maskaxda dagaaladii ka soconaya magaalada Gaza muddadii dheereed ee 2 sano ku dhaweyd. sida ay tabinayaan qaar ka mid ah wargeysyada ilaa iyo 11,000 oo askari ayaa lagu helay xanuunada dhimirka, iyadoo haatan la bilaabay arrintaasi daraasad in laga sameeyo. warbixin cusub uu daabacay wargeyska The Independent ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkii ugu dheeraa ee Israel ay gashay taariikhda uu ahaa kii Gaza, taasi oo sababtay tirada ugu badan ee askartu inay la ildaran yihiin dhaawacyo nafsi ah, taasi oo ka dhalatay baa la yiri cabsi ay ku qaadeen dagaaladii muddada dheer socday. waxaana dhinaca kale kor u kacay askarta nolosha isku midaaminaysa ee dunida isdhaafinaya sida wargeyska uu ku dhawaaqay. sida ay qortay wasaaradda amniga Israel, waxa la xaqiijiyay diiwaangelinta 11,000 oo askari oo qaba xanuunada dhimirka sida walbahaarka, murugada iyo xanuunada kale ee maskaxda tan iyo 7 Oktoobar 2023 markii uu bilaabmay dagaalka muddada dheer soconayay. tiradaasi waxay ka dhigan tahay baa la yiri 3 dollar ka mid ah dhammaan askarta Israa'iiliyiinta, taasi oo saameynaysa baa la yiri in xanuuno noocan oo kale ay qaadaan tan iyo laga soo bilaabo 1948 sida cilmi baaris la baahiyo goor dhaweyd arrintaasi ay sheegtay. arrintani waxaa lagu ogaaday kororka ismiidaaminta askarta oo aad u badanaya sida warku uu tilmaamayo. wargeysku waxa uu sheegay in kiisaska ismiidaaminta askartu uu si weyn kor ugu kacay ka hor dagaalka. celcelis ahaan 13 askari ayaa sanadkii isdaldali jiray, balse hadda waxa ay gaartay 21 askari sanadkii hore oo kaliya, sida lagu sheegay warbixinta uu soo saaray baarlamaanka Israel bishii hore
279 askari oo kale ayaa isku dayay inay nolosha isdhaafiyaan, taas oo celis ahaan ka dhigaysa sanadka 2025 inuu ahaa kii ugu badnaa ee askarta Israa'iil ay ismidaamiyaan. Alaymur Luria oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee waaxda soo celinta dhaawacyada ee wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegay in hadda ay jiraan faham cusub oo askartu ay dareemeen xanuunadan inay yihiin kuwa u baahan la tacaalid dhakhtareed, sidaas daraadeedna ay si degdeg ah ay kula xiriireen saraakiisha sarsare ee caafimaadka askartan dhalinyarada ah. madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu warqad codsi ah u diray madaxweynaha nidaamka Israa'iil isagoo hordhigay in loo baahan yahay in cafis loo sameeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wajahaya garsoorka iyadoo lagu haysto dacwado kala duwan. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacadii si rasmi ah ugu diray madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog codsi ku saabsan in cafis la siiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taas oo salka ku haysa maxkamadda lagu hayo eedeymaha kala duwan ee musuqmaasuqa, laaluushka, nintoxsiga iyo xadgudubka xafiiskiisa uu ku dhaqaaqay sida garsoorku ay ku eedeeyeen. sida laga soo xigta xafiiska madaxweynaha Israa'iil, Herzog ayaa sheegay in subaxnimada maanta uu helay warqad rasmi ah oo uu soo saxiixay madaxweyne Trump, taas oo ku codsanayo in tixgelin rasmiyana uu siin doono cafiska Netanyahu. laakiin warqadda Trump ayaa lagu yiri markay Israa'iisha weyn la baadi goobayay shacabka Israa'iiliyiinta waxa ay raadinayaan cajiibka oo ay ka soo kabanayaan dagaalkii adkaa 3 sano ee la soo dhaafay. waxaan kugu boorinayaa mudane madaxweyne inaad cafis buuxda u dirto saaxiibkay halyayga qarankeena Benjamin Netanyahu, ayuu qoraalka Trump ku sheegay sida Israa'iil bagoor dhaweyd ay baahiyeen. madaxweyne Herzog ay qoraal jawaab arrintaasi ka soo saaray ayaa muujiyay qadarin uu hayo Trump, balse waxa uu carabka ku adkeeyay in arrintaasi ay jiraan shuruudo ay ku xiran tahay. qof kasta oo doonaya cafis waa inuu soo gudbiyaa codsi rasmi ah isagoo raacaya buu yiri shuruucda iyo nidaamka qarankan uu leeyahay sida ay dooda u dhigaan. hase haatee dhinaca kale, Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya eedayn kale oo caalami ah oo ka imaanaysa qaar ka mid ah maxkamadaha waaweyn ee adduunka oo ay ka mid tahay maxkamadda dambiyada caalamiga ah oo sanadkii 2024 soo qabasho waarana u jartay Netanyahu, iyadoo ku eedeysay inuu geystay dambiyo dagaal iyo dambiyo ka dhana bini'aadanimada intii uu socday duulaanka Israa'iil, sida ku cad warka maxkamadda hore uga soo baxay. dhinaca kale, maxkamadda Istanbul ayaa soo saartay amar kale oo soo qabasho ah oo ka dhana ra'iisul wasaaraha Israa'iil xilli xaaladdu ay aad u kulushahay marka la fiiriyo xaaladda ama isbedelada u dhaxeeya Israa'iil iyo waliba Turkiga xiriirka u dhaxeeya labada dhinac. dowladda Mareykankuna waxay si weyn gaashaanka ugu daruurtay war uu baahiyay telefishinka dowladda Sacuudiga ay leedahay ee Al Arabiya, kaasi oo ku saabsan in Jared Kushner iyo waliba Steve Witkoff ay la kulmeen Yasser Abu-Shabaab oo ka mid ah hogaamiye kooxeedyada Israa'iil ay ku dhistay gudaha dhulka Falastiin dagaaladana la gala kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta. warka ka soo baxay dowladda Sacuudiga, dowladda la yiraahdo Mareykanka ayaa lagu tilmaamay warka telefishinkaasi inaanu ahayn mid sal iyo raad leh toona. dowladda Mareykanka ayaa si weyn u cambaaraysay una beenisay war uu baahiyay telefishinka Sacuudiga laga leeyahay Al Arabiya, kaasi oo sheegay Yasser Abu-Shabaab in uu la kulmay hogaamiyaha kooxaha dagaalka kula jira Falastiiniyiinta Gaza, inuu la kulmay Jared Kushner, wiilka uu sodoga u yahay Trump ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha bariga dhexe. warbixinta Al Arabiya ayaa lagu sheegay in kulankaasi lagu qabtay magaalada Kiryat Gat ee Israa'iil, halkaasi oo saldhig uu ka samaystay Mareykanka. kulamada oo lagu falanqeynayo qorshe nabadeed iyo kooxda Abu-Shabaab ku xaqiijisay wado nabdoon oo ay maraan baa la yiri xubnaha Xamaas ee ku sugan aagga Israa'iil ay maamusho oo ay iyagana ku sugan yihiin. si kastaba ha ahaatee, saraakiil sare oo Mareykan ah ayaa si degdeg ah u beeniyay warbixintaasi, waxaana ay ku tilmaameen warka telefishinku inuu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. dowladaha Carabta oo Sacuudiga ka mid yahay ayaa si weyn uga hor yimid tallaabada